badii salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa ka hadlay natiijada doorashada lagu dhawaaqay Soomaaliland waxaana dambaal hambalyaha Hawd u mariyeen madaxweynaha cusub ee la doortay Soomaaliland Muuse Biix Cabdi odayaashan wax garadkan ayaa madaxweynaha Soomaaliland ee cusub Muuse Biix dardaaran u jeediyay intay munaasabadan socotay waxa laga jeediyay hadalo kala duwan xubnihii kala duwan ayaa ka hadlayna waxay yiraahdeen waxaan u ducaynayaa ama salaamayaa ama hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi hambalyo madaxweyne dardaarin waa lagu yiri badin maayo wuxuu ku soo koobanyay milcaarad iyo milxaafid labadaba waxa u tahay madaxweyne labadaba minaha ilow wixii raglas soo maray golada tartanka kula jirtay madaxweynaha walaalayaal nin unba badin lahaa kii ilaahay u garsoon ba caawa yun bana badiyey ilaahay aan ka yaabno oon ku samiro shidada inta caawa la sugaayee soo baxday ma aha madaxweyne xisbi u dhashay waa madaxweyne Soomaaliland u dhashay mucaarad iyo muxaafidba u dhashay waxaa loo baahanyahay inaynu si weyn oo bogaagin leh u hambalyeyno u ilaalino nabadda iyo sharaftaba ilaashanno midunbaa helayay kaasaa ku guuleystay kuwa kale waxaan leeyahay haddii ilaahay beedankeeda leeyahay meel yaroo goola dagaal laba saddex iyo toban nin ayaa goola dagaalka ka soo baxa cod baa la qaadayo nin baa hela cid rashmaysa iyo waxba toona ma jiraan kaasaa ilaahay waana kii lahaa kaasaa ilaahay sii hambalyeeya waxa aan leeyahay halkan waxaanu ku fadhinaa ninkii ucid jeclaa iyo ninkii kulmeed jeclaa iyo ninkii wadani jeclaa inteediba halkan aanu fadhina waxa aanu leenahay inteediba maanta adigaa noo madaxweynaha oo aanu kugu dhawo faysan waa la kala codeeyey waana la wada codeeyey waana la guuleystay waana la kala guuleystay kuushina adiga ku fadhiisatay waxa aan soo jeedinayaa inteediba anagu imanka halkan ka wada hadlayno raggeega wada hadlaya aanu saddexda cusub kula faysanayn maanta saddexdii cusub baa adiga oo madaxweynaha waxa aan kugu guubaabinayaa oo aan kugu hambalyeynayaa dhismaheeda iyo shaqadeeda iyo arrinkeeda intaba waanu kugu garab taaganay adigoo si waxaan u tallaabsanaya cadaaladda dadkana sug horena ugu tallaabsan arrimaha Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.